shan iyo tobankii december kun sagaal boqol lixdan iyo labadii ayaa bankigii soomaaliya si rasmia u horgeliyey lacagta somali shilin xoriyada kahor waxaa dalka laga isticmaalayay koonfurta laga isticmaalaya somolo oo talyaaniga ahayd iyo waqooyiga oo laga isticmaalayay east african shillin waxaa intaa kasii horeeyay ilaa kun sagaal boqol iyo labaatankii waxaa la isticmaalayay rubiga indiya oo laga isticmaalayay waqooyiga soomaaliya iminka soomalilana iyo sidoo kale lacagta liiraha talyaaniga oo laga isticmaalayay koonfurta soomaaliya lacagta soomaalia shilin oo markii hore lacagta ugu sareysa a ahayd boqol shilin oo isku taalla ayaa markii dambe bangiga dhexe ee soomaaliya uu bedelay waxaana laga dhigay shan boqol oo shilin kun sagaal boqol siddeetan iyo sagaalkii sidoo kale lacagta ayaa waxaa lagu kordhiyay lacag kale iyadoo taasina ahayd lacagtii ugu dambeysay uu soo saaro bangiga soomaaliya waxayna ahayd lacagta kunka shilin ee iminka laga isticmaala soomaaliya dhammaan lacagahaasi waxaay noqdeen kuwo aan hadda jireen marka laga soo reebo lacagta kunka shilin oo ah tii ugu dambeysay bangiga soomaaliya usoo saaro warbixin dhawaanta la sameeya ayaa lagu sheegay in lacagta soomaliya lagu tilmaami kara inay tahay lacagta ugu adkeysaka badan adduunyada iyadoo muddo ku dhow ruuco qarni oo uu shaqeynayo keliya kunka shalin oo lacag ka dambeysayaana jiran iyadoo meeshuu ka baxay bangigii dhexe ee maamulayay marka la fiiriye heerka sarifka caalamka lacagta soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta labaad waxaana ka hooseeyay oo keliya lacagta dalka iiraan oo ah dal quwad leh oo kamid a wadamada caalamka iiraan halka dollar waxaa lagu sarifaa labaatan iyo afar kun oo lacagta iiraan a halka shilan soomaaligana halka dollar lagu sarifo laba iyo labaatan kun taasoo ka dhigan in soomaaliya weli lacagteeda ay kaga jirta booska laba aduunida sidoo kale waxay soomaaliya qeyb ka tahay toban dal oo adduunyada lacagtoodu ay aada u hooseysa marka la eego wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee soomaaliya kun sagaal boqoko iyosagaashankii waxaa dalka kusoo batay hogaamiye kooxeydyo iyo ganacsato lacagta daabacanayay taas oo sababtay inuu dhaco sicirbarar aada u fara badan kunka shillan soomaaliga aanu jirin bangi dhexe oo soo saara muddooyinkii u dambeeyey waxa uu noqday mid suuqa kasii suulaya waxaana suuqa ku badan lacagta lasoo daabacay inkastoo lacagtaasi cusub tahay haddana weli waxay ku saxiixan tahay in bangigu soo saaray kunsaa bqoiyosaaaakii doladda soomaaliya waxa isku daday shantii sana ugu dambeysay in lacag lasoo daabaco hase aatee taasi weli ma hirgelin markii meesha laga waayay lacagta shilin soomaaliga oo gabaabsaa sii noqotay waxaa badankooda wadanka iminka laga isticmaala lacagta doolarka iyo lacago kale oo ah hanaanka teleefonada la isugu xawilo taasoo dadka waxu kala gataan suuqyada waaweyn ee magaalooyinka dalka ku yaalla